السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تدمانتين ونين السلام يا ملو البوا جوجتان يا غرو البيد انتهي وبالكيني وجنال كيني ادو برتن هدي جير انه يدل سو وداغو حد بو وخي عصب ما انت وحن يدل وداغيا ارن انان عصبين لكن دد بدني اي دباتو كو هيسو دلنيرو بدن كو عصب اهدان اما كو هور يوتيوب كو جيره اهدان دباتو كو هيسو تاسو فيديو بي او كسو داشي او اصو دوبتي اما فلوغ اهادو اما برانجي اهادو اما يعني شاي كالها اهادي او اد يوتوب كسو جلسي ان مركاسي قف انا معنا كسو دالين انتسكا قاطو او يوتوب كسو سو قشتو اسيقونا اسحان كاغي هيلين اسيقونا كا عسنين انو فيديو قاطا تيدا كالانه كاغا سيدرانه انت عديو كو داواتا ماهانه ان كبادن ان مركاسي اسيقو فيوسكو هلو horta een yaani tan ma aha haasinimo ama yaani qofka inaad markaas ka xasdeeso video gaag inoo qaato balse qofka markuu ku yaqiinsan yahay ama uu ku og yahay video gaan ina adiga leedahay oo kugu xusaayo yaani way wanaagsan tahay laakiin qofka video uu isticmaalay sidoo wax uu asiga leeyahay oo kale yaani dhibaatooyada ay leedahay oo qofka dhihiin saaxiib video gaas aan qaatay een sidaas uu ogow ama la socmo faantay wax la is loogaa dhibaato ma keenan inta badan aad dhalinyarada youtuberada hadda oo fiidiyooyada qaatan ee dhibaatooyada waxa uu keenay waxa taa fiidiyo aan la ogoleyn ay qaadanayaan dad badan waxa jiraan fiidiyogooda in la qaato aanan ogoleyn oo qofka fiidiyogooda ku arkaan ismarkii yaani youtube ka dacweynayo qofkaasna fiidiyogii laga tirayo dhowr jeer markay ku dhacdana sidaas uu youtube-kiisa habad ugu baxay waxa ku daaleysay oo aad ku soo tiri tacab beleysay oo asxaab badan aad u tuugayso dhaysay subscribe in saara haddii saddex fiidiyo soo qaadato kadibna lagaaga xiro dhibaatooyada leedahay marka dhalinyarada cusub hadda soo galayaan waxa leeyahay fiidiyo adiga leedahay oo adiga soo suumsatay waxa adiga soo sameysay soo dhig meeshan wax qof uu soo sameeyaa soo qaadanin haddii soo qaadatidna bari ogow in lagu dhagaayo ama channelkan haddii aad ka leedahay dan ama mustaqbalaad ka leedahayna oo markaas meeshaasi uu kaga burburi doono intaas markii aan ka gudbo ogeysiistaas markii aan ka gudbo waxaan u gali doonaa qaabka hadda maanta aan u xiran lahayd ee fiidiyoyadaada oo markaasi qof hadduu qaato yacni si otomaatig ah copyright ay ugu noqon lahayd taasi ayaan maanta idin tusaaleynayaa iyo habkii iyo qaabkii iyo meeshii laga sameyn lahaa intaba waxaa soo gali doontaa qaybta tan oo aa u jeedid oo googlaha caadiga ayaa gali doontaa waa dadka mobilada ku isticmaalaya dadka kombyuutar ama laptop ku isticmaalayo dhib malaha laakiin dadka ku isticmaalayo sida mobilka oo kale ayaan markaasi ugu tusaaleynayaa kadibna waxaad ka dooran doontaa halka qoraalkan ku qoran YouTube dashboard halka ay ku qoran tahay shaashadana waa soo muujin doonaa insha Allah hadii aan ilaabanayo waxa waa haye qabannina markii aan taas ku soo dhufto kadibna kor ayaa u jeedi doontaa waxaad ku dhufto doontaa halkan ay ku qoran tahay sign in halka ay ku qoran tahay aniga fiidiyowyada dad badan aan qaatay oo fiyuuska aniga ka helay maana ka badan ka helay wallahi ilaa hadana qof oo fiidiyo qaatay oo aan macnaa markaasi dacweeyay ama copyright aan ku qabtay ma jiraan way ka badan yihiin 20 ilaa 30 qof ayaa qaadatay 30 channel ayaa qaateen asxaabna ay iga haynin xataa ay dhahayeen fiidiyoga qaadane marka dadkaas oo kale ayaa jiraan laakiin waxa leeyahay qof walba walaalkayga oo hormar doonayo waxa leeyahay yaani hormarkaaga kama hor istaagayo qofkana inaa xasimaysan maaha yaani tan oo kalena xasidnimo lama dhaho qof waxa ku soo daasho qof hadduu iska qaato si tartiib ah yaani adiga naftirkaaga xogaa waxaas leedahay qofkan macnaha muxuu ahaa ayaa is leedahay xogaa yar waxa ku galeysa yaani xanaag ayaa ku galaya qofka dadka ee kobra dadka ku qabtana ayagoo xanaagsan ayaa isla markiiba ama fiidiyoga markii qofka ku arkaan ayaa isla markiiba qofkii markaasi ay copyright ay saaraan ama ay tacbiyaan marka ariga dad badan 30 qof ilaa 30 qof way hadda waa idin tusi karaa waa inaan tusayaa hadda barnaamijkan marka gudaha u galno gudaha ayaa noo soo galay marka gudaha u galno ayaa isku soo noqonaynaa yar kadib markii aan sugnay wuxuu noo soo saaray sida tan aad u jeedaan oo qaabkan ayuu shaashada noogu soo saaray waa qaabka desktop-ka ama markaas laptop-yada ama computer-ada marka laga isticmaalayo kale markii aad doonaysidna inaad YouTube-kaaga monetization-ka soo fiiriso kale inaad waxyaabo ka soo habeyso halkan ayaad markaasi ka soo habeyn kartaa oo aad markaasi kala socon kartaa yaxaane way habeeyay ee kubraadka hadii uu kugu dhacay hadii uu qof fiidiyoga qaata halkan ayaad kala socon doontaa marka markuu horeeyo tusaalihii koowaad ayaan gala doonaa oo ah sida aad u xiran lahayd waxaad imaan doontaa halkan hoose ayaad imaan doontaa qaybtan hoos markii aan fariis sulsuumid kugu soo dhaho qaybtan aad u jeedid calaamada settingiga
إذا كان جيدو أما محلها علامة السنتي عليها واحد كان كتر بعض ما غانو أيا تقول في صدون تا مرجع تقول في صدون وحكوكين دونا هالكا كان أو مركاسي أو جدان جرن هالكان إي تشان هالكان أبديت برومسيشن كاس إي كوميونيتي أجريمنتي إنت سأيو كوكين دونا سيدا أو جدد ماشي أنا كوكين دونا كدب واحد كدور دون تهالكا كان إي كورانتا أبديتس أبديتس مركي أكا دورتين هالكاني وا هالي وحكو قرنا تشانل كاغا وحيا مركاسي تيتل هال هيسو اه ايو وحيا مركاسي هالكاني وا ديسكريبشن كي مركو عاد كروب صدون تهالكا كان يكو قرنتا ادفانسد سيتينجز تنوغو سو هرسو هالكا كان او جديد لسنسي هالكا يكو قرنتا انا اغا هدا فيديو يديدا كو برادا يان كحرتي او قف دد بدنو قاتي ان ياركي او سمركاسي اسحان كاغي هيرين اما انكو دين فيديو يان قاتي مركاساس ايان او حرتي حاسين ما نمس نجاهن مركز لسنسي كان هل كان ايات كل بسد دونتا هذا كان عدي سنسان كو اهن وحكوية هاي سيدة تانا يكوية هاي ماشا ان يتاب سد دونتا وحكوية هاي قاب كنو عانا وحكوية هاي اشتان دي يوتوب لسنسي لسنسي كاس معنى هذانا ان يوتوب كان فيديو غا سو قلسي والا استعمال كرا وقف والبا ايا قادن كرا قفنا ها فاك قاتو قفنا كمبليت هاو قاتو يعني قف والبا ايا استعمال كرا لكن هادي اتكالي قطة سيدة تان كوبرايد ايا كوغو حرن او قفنا ما استعمال كرو فيديو غاسي لو مو اغلو ان او قف كلا قاطو او مركاسي او قف كلا استعمال هالكا كرنا وادي واهالي لانجويج كي يو مقاعيا دي يو واحا اتكو بوحن لهاد مركا مهمة دو يعني سعنا يو واحا تهاي مهمة دو نو هاد ان ان اذا كدب جيو لسنسيغا ان اذا كدب جي اي هاد او قاب تان كراعة سيدا او جي دانبا وحملنا هنا فانتين وادي لقرتين مركا دو حان تاك دانا حوغا ير dadkii ama asxaabtii badneed oo markaasii qaadatay fiidiyoyadeeda oo gaarayay ilaa 30 oo dhadho dad badan qaatay marka dadkii waxa ku ogaan kartaa halka qofka fiidiyoga qaato kale meeshan ayaa imaan doonta ay ku qoran tahay sida markay aad ku dhufato meeshaasna waxa ku soo dhigi doonaa channeladii qaatay YouTube kaaga fiidiyoyadaadii channeladii qaateen ayuu ku soo dhigi doonaa sida u jeedaan fiidiyoyadan aad u jeedaan oo dhan waa wax aniga aan leeyahay dhamaanna waa la qaatay xataa kuwa aan kaga hadlayay waxaan lahayay applicationada aan kaga hadlayay xataa kan sida u jeedaan waa la qaatay oo qof ayaa 100kiiyo 100 fiidiyoyo dhameystiran ayuu qaatay inta badan dadka aan u jeedin 100kiiyo 100 halkan qof ayaa wax ka qaatay 100kiiyo 100 ayuu fiidiyo ka isticmaalay balse intaan oo kale waxay qaateen 100kiiyo 10 ee boqolkiiba boqol ayaa fiidiyo iyo dhameystiran ayaa wada qaatay inta degsadeen ee YouTube kooda dalax soo siisan marka sida u jeedaan qofkan hal uu haystaa subscribe ayuu haystaa wax views ma san ka helin kan ku xogana hal qof ayaa u daabatay 15 ayuu haystaa qofkan waxa u daabatay 2 5 5 10 3 10 qofkan dad badan u daabatay oo 3000 iyo 800 ayaa u daabatay abdii sida u jeedaan yaani xataa teetaladooda waxay ku soo qorteen teetalo kale ayay ku soo qorteen oo macnaha teetalkii way ka bedeleen sida u jeedaan ba marka halkaas ayaa ka ogaan karta qof walba oo fiidiyogaada qaata halkaas ayaana ka xiran karta si aan markaas lagaaga qaadan fiidiyogaaga adigana qof markaas uu san qalad kaaga fahmin ama uu sidii qofkan xaasid waa aad baan idin salaamayaa dhamaantiin meel walba aad joogtaan fiidiyogaan hadii aad dhameysatay waxaan ka codsanayaa inaad like-ta pa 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 ku siiso subscribe na nasarto si markaasi aan dib ugu soo laabano oo aan hawada u soo galno baryan hawada waa ka maqanna insha Allah laakiin xoog ayaan soo saari doonaa markan inaad dib u soo laabto insha Allah duulayra bye bye.